magaalada Hargeysa xalay waxa lagu soo bandhigay laba buug oo isku sidkan oo laga qoray taariikh nololeedka Allaah uu naxariistay Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf oo loo garan ogaa Xaaji Cabdiwaraabe oo ahaa oday caan ah kana tirsanaa golaha guurtida Soomaaliland. Labada buug oo la kala yidhaahdo Samatalis iyo Astaanta Nabadda oo qoray Siciid Maxamuud Gaheer ayaa waxa munaasabadii lagu soo bandhigay buuggaasi ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda, shir guddoonka golaha wakiilada, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, maayarada Hargeysa iyo Burco, suugaan yahano, quraayo iyo marti sharaf kale. Quraaga buugaagtan Siciid Maxamuud Gaheer ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyay xogta ku duugan buugaagtan. Xaaji Cabdikariin Xuseen ehel baan nahay, waan ku garatsaday maqalkiisa. Waxaan ka mid ahaa dadkii 88-kii ziyaarada Hargeysa ku duugeeyeen u baxay xagga Nasa Hablood, kadibna ka sii gudbay. Markaa kadib waxaan maqli jiray sheekooyin fara badan oo nabadayn ah oo murti ah oo wanaag ah oo xaajad ku saabsan kuwa ugu cajiibsan ee xaajigan ka maqlay waxaa ka mid ahaa inuusan ahay ninkii loo jiray inuu aabihii jiray. Sheekadaas waxaan ku darnay manhajka waxbarashada ee dugsiyada Soomaaliland si loogu daydo oo dadku ay isu saamaxaan oo isu cafiyaan. Ka siciid ahaan ama ka qoys ahaan maalin adag buu erag noo yimi. Maalin waa bahay dhintaan uga 17 jira ayuu erag noo yimi. Wuxuu yidhi qoyskaa Reer Maxamuud Gaheer hawsha noocaasa loo qabto. Marka waxaan ugu hayaa abaal gaara waxaana ka fikiri jiray sidii aan u celin lahaa. Shan sano kadib markaas ayay igu soo dhacday inaan qoro buuggiisa, laakiin nin baa gacanta ku hayay baa la yidhi. Ninkii baa qulis ila meereystay, kadib toos baan u bilaabay. Waa xusnudan in qof kasta oo reer Soomaalilana markii buugga xaajigan waday aan eray uga baahday ama aan aduur uga baahday uu mid kastaaba sara jooga igu jawaabayay oo waxaan uga baahanay oolay. Tusaale ahaan madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixa Cabdi oo ah markaa ahaa guddoomiyaha kulliyaha habeen baan fariin moobilka uga diray. Waxaan ku yidhi buuggii xaajigan wadaa madaxweynuhu markiiba uu isoo garaacay wuxuu yidhi xaajiga waan ogolahay Britain halkaas isu keenkeen waanu ereygiiyii. Maxamed Roblo oo ka socday shirkadda Sagaljeed oo daabacday buugaagtan ayaa ka warramay duurkii ay ku lahaayeen. Shirkadda daabacada casriga ah ee Sagaljeed waxay u soo bandhigtay amba ay soo gardaadisay buugaag fara badan oo kala duwan oo ka hadlaya tobagiyo runtii kala duwan, laakiin caawa farxad aad iyo aad u weyn bay noo tahay ka shirkad ahaan inaan ku guulaysano inaanu daabacno labada buug ee aad iyo aadka u qiimaha badan. Quraa Maxamed Saleebaan Cumar oo soo akhriyay labadan buug ayaa tafaasiil iyo sharaxaad ka bixiyey. Xaaji Cabdi isaga oo 83 jira ayaa 1904-kii loo magacaabay ama laga dhigay caaqilkii deegaankooda naanaysta Waraabe waxay ugu baxday geelooda oo waqti la soo weeraray uu dagaal adag iyo difaac adag kala hortagay raggii geela doonayay inay qaataan. Waxaa afka qoyska ku hadlay Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe kaasoo ilmada cishin ka ruwaayay markii uu soo fuulay masraxa. waxaan lagula dardaarmi jiray dadko dhan walaaleed Soomaaliland qof kastay tahay iyo qof kasta walaalaba ood mahadsantiin aanuwaaadcelna. Waxaana munaasabadda sidoo kale ka hadlay maareeyaha hay-adda duulista wasiir ku-xigeenka ganacsiga Abuun Cabdikhaaliq Awalbari, Xilban Mukhtaar Diir Qaraad oo ka tirsan golaha guurtida iyo Caaqil Cabdiweli. Intaaba wuxuu la soo taagnaa dadka walaalaha iyo magaalada Hargeysa iyo reer Soomaaliland iyo Soomaalidaba inuu ku waaniyo samatalisnimo. Garan Xuseen waxa uu ka mid yahay astaamaha ay Soomaaliland leedahay, waxyaabaha aynu ku midaysannahay ee aynaa ku kala qaybsanayn. Markaan ka hadlo dhaqankiisii, nin diinta ku wanaagsan oo dadnimada ku wanaagsan buu ahaa. Oo tolkii iyo ummadiisii iyo cidda uu ka dhashay kula socoto inuu aabihii u argudo una argudi karaayo nin dhalinyaraana waqtiga ahaa oo Soomaalidu ay tahay nin yar intu geed ka boodu talo ka booda inuu iska cafiyay oo marti diifi haytaa hadday duur ku soo baydho siduu sooryo ugu daadi sanaabii deynay. Waxaana iyana mudda shahada la ka jeediyey mas-uuliyiin ka socday shirkadaha Telson iyo Dahabshiil
وبغا كيف سدي مناسبة داسي ما داما عن شركة دي تلسهم كسعودانا وحان قاضي نعنقنا اللي ببقل او بوق ايان وحالكن كغدا واقعينا ان شاء الله دابشي الجروب مروا البواحي تعشين اي كقايب قاضي طوح كبعينتا كل شيء دي قدهان كده واضح دونا صدح بقل او بوق ادي لاي راهضا افايين كحيس بيقو حقاياها قودي حيس بيقام عارد كي وداني يوزيرك وزارة بيها أي يقونا هذا لك تشيدي حفلة حاكي عبد الكريم وارون نين وحوها أقونيهنا وقرشة دير له تاريخ دي سنة واح فرابدان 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 أي نوكبران كرنا وناك هيبت كالسوني ويسكو كالسونا سيداو عفيي أبي لنكي ديلي لغا شيكيي ولغي تاريخ دقوما المقال وفا سيداو عفيي أعطي قوح العام كدير وخير بضان إن شاء الله ونوحي نور تيرينا إلهي الدمداف يتنوي كيسي يوحي بضنا وغبطين وقوة بالمريو وزير كاريمها قداها السومالي لان محمد كاهين أحمد أياك ورمي شقدي حاج عبد ورابي مدعاد يا دو دير بان سنقين أفرتني قوكو سنادوت انتانا شفان مقن بانكين لول فرابضان وانو قوة دقوضان وانو كسو شقين وحو ها نفلتي آدياد أقونو له قف آدياد فقامي يوعه سيدو كل وحي يقول هالكا سيهد لك تشيدي ما يرد مقالو ينكا برعي هرقيسا قدوميها بانكا يا سيدو كل مسؤول كتسن كوميشن كدورشو ينكا قرن كتمريد السومالي لان يدو قيردي تحسيد الوفر دي ايو نبدك شغيني قفك انتا سمين يا نادر وي أبيه سجلا أيو نبات سيستي وحن هذا الله وحسى وحوي إن دوجات توقف كل جهل لي أوقف كل هاي وعلى هاي كسر دير هذا ما ملقي السياسة فعلى سك استنا وحيني قدرت أرجع كهل لنا يفسي فيه جميع دوا مركا ليه نشوف أضليه نوعية بدن بالله خلق هذا حاج عبد الوهاب وحا لو يقانو كريسماتيك ليدرشيب الله نحرسته وحو غيريوداي 10 كي مي مال رمضان وقت كهوريا افوركا غيريداس او لغا دريمي سومالان iyo dhulka Soomaalida oo dhan ugu dambeyn gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha wakiilada Soomaaliland Saciid Miragiri ayaa munaasabada soo xiray waxaana uu sharaxay shaqadii uu hayn jiray Allahuna xariistay Haaji Cabdu Waraabe Cabdu waxa la kulmay xaraf subax oo ka wada quraacnay marka naaskare nabaa u yimi nigaas wuxuu ku yiri waxaan is qabanay talayahaygii madaxweynuhu Haaji Cabdu wuxuu ku yiri ismaaydaan qaban talayahaagii ee waxa is qabateen bariiska cadoodkaaga sababtu waxa weeye wuxuu yiri dawladnimadu ma aha geel wada leeyahay dawladnimadu waa hoggaan waa kala dabayn شفع الشاعي سبتي في هرقيسة واو أسبوع كيسو في عيسى حبيب أتكلم شيء سما ما شاء الله سح معك كش بصل ما عم كش بتحيل مفرم طبعا $10 بات كش بنكرتها شنبات كش بنكرتها شنية طن بات كش بنكرتها لبات طن بات كش بنكرتها